waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadkii barakacay ugu soo noqdaan guryahoodii. Waxaan dowladda sida aan horay ugu saarnay guddiyada ka shaqeynaya ee heerarka kala duwan ah, heer gobol, gobolka Bari, degmooyinka Boosaaso iyo Carmo, iyo degmooyinka kale ee dadkaasi gaareen, mas-uuliyiinta ka shaqeynaysa iyo mas-uuliyiinta wasiirada ah ee maanta ku howlanaa sidii dadkii barakacay ay u gaari lahaayeen oo wasaaradda arrimaha guduhu ay hoggaaminaysay. Waxaan iyagana farayaa in ay gargaarka bini-aadanimo ay wadaan ay sii kordhiyaan, iyaga iyo dadka muxsiniinta ah ee ganacsatada ah ee gacanta ka siinaya. Waxaan rajaynayaa bulshadaasi inay goor dhow ku soo noqoto degaanadoodii, guryahoodii oo nabad ah. Waxaan halka u sheegayaa dadka in dhammaan hay-adaha dowladda, iskuullada, jaamacadaha, xarumaha caafimaadka dib ay u shaqay galaan berrito oo igu horeyso dekedda magaalada Boosaaso. Waxaan halka runtii ka cadaynayaa barabogaandada faraha badan oo dadka khalkhalka gelinaysa in laga daayo, in nabadda laga shaqeeyo, in nabadda loo hiiliyo. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa halka inaan uga mahadceliyo dhammaan waxgaradkii kala duwanaa ee isugu jira isimada, culummada, xuqaasha, mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb qaadanayay sidii magaalada nabad loogu soo dabaali lahaa, qalalaasihii dhacayna loo soo afjiri lahaa si nabada ah. Iyagana waa uga mahadcelinaya dadaalkii qabteen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland oo ku howlan inay ilaaliyaan xasiloonida iyo kala dambeynta, ilaaliyaan sharciga iyo dowladnimada. Ciidamada kala duwan ee ka qayb qaatay ee geesiyaasha ah sidii ay u sugu lahaayeen nabadda dalka, waan u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada BSF ee runtii gartay waajibkii loo igmaday inay gutaan oo madaxda ka yahay General Amin Xaaji Khayr, haddana ku sugan buuraha Galgala oo ah inay ka difaacaan Puntland la dagaalanka adkaysa. Ciidamada BSF shaqo hawshooda wata. Waxaan ka xumahay dhaqanka aan fiicnayn oo dowladnimada u fiicnayn oo dadnimada u fiicnayn oo agaasimihii hore ee BSF uu xilka inuu ku wareejiyo ku diiday. Warqadaas beddelka ah inaan qoray 24-kii bishii hore, muddada intaa la-eg maantana waa bisha 24-keedii, dhowr beri ka hor ayaa xabad u horreysay dalka ka dhacda. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inaan la wadaago xaqiiqada dhabta ah iyo xaaladii la soo maray. Dekretadaas markii ay soo baxday, dowladda Puntland sida caadiga ahayd ee ay u soo saari jirtay iyadoo dardar gelinaysa nidaamka dawliga ah inaan dib u habeyn ku sameyno dhammaan hay-adaha dowladda si dabiiciya si dalku u hore ugu socdo. Runtii waxaa naga hor yimid muddadii aan xilka haynay wax aan nagu dhicin oo ah in la diido isbeddelkaas. Isbeddelkaa la diiday dabcan waa khiyaano qaran, waa xadgudub dowladeed, laakiin waxaan xeerinaynay xaaladda iyo dalka meesha uu marayo. Muddo 22 beri ah ayaa dowladdu waxay ka dhursugaysay inay hawshaas dowladnimada ah ay fusho. Waxay mar walba u taagnayd hadda ku talinayn inay yihiin sababo sax ah, waqtigeeda iyo xaajadeeda waqtigeeda laga qayb galayaa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa waxgaradka reer Puntland inay u istaagaan dowladnimada iyo midnimada Puntland inay ilaaliyaan.
waxaan u rajaynayaa isimada kala duwan, siyaasiyiinta dowladda ah iyo kuwa aan dowladda ahayn, madaxdii hore ee ka hadashay ee Puntland isaga dambeysay, madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Cabdoole Cali Gaas, iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, dadaalkooda iyo danqashadooda waan uga mahadcelinaynaa, waana rajaynaynaa kaalinta ay ku leeyihiin inay qaataan. Puntland waa dowlad ka mid a dowladda federaalka, naf iyo maal fara badan soo galay, hanti dowladeed oo dadku wada leeyihiin ay soo gashay, iyo mid gaar ah oo shacabku leeyahay. Waxaan qiraynaa ciidamada dowladdu ka mid a xataa shacabku in ay gadeen. Sababta ay u gadeenna waxa weeye dalkan in lagu difaaco, dadkiisa lagu difaaco, kala dambeyntiisa lagu difaaco. Cadowga maanta ay lahayd Puntland oo jira ay u difaacaysay, oo ay har iyo habeen ciidamadaas ugu jiraan ilaalinta nabadda Puntland, oo dhul aada u fara ballaaran ah oo badkiisu dhan yahay 212,000 oo kilomitir oo qiyaastii ah 3 meelood Soomaaliya, in yar oo ka maqan gacanta Puntland maahan. Inta kale waxaa jooga ciidamo Puntland leeyihiin, maamul Puntland leeyahay, waxaa ka socda adeeg dowladeed, waxaa ka socda kala dambeyn, waxaa furan saldhigyadii, waxaa furan maxkamadihii. Dadka reer Puntland waxay ku nool yihiin, marka Soomaaliya loo fiiriyo, barwaaqo sooran iyo xasilooni, marna kuma aysan gaarin. Hadday yihiin dad qoqoban, hadday yihiin ciidamo kala tagsan, hadday yihiin nidaam dowladeed oo mid ah. Dowladda Puntland waxay leedahay dakhli hal ah, waxay leedahay sharci mid ah, waxay leedahay madax mid ah, waxay leedahay ciidan mid ah. Intaas ayay horumar ku gaartay. Meelihii aan intaa lahayn waxa ka jira waan ognahay. Qalalaasaha ka jira, degenaansho xumada ka jirta, iyaga waxaan u rajaynaa Ilaahay uu ka qaado. Dadka deegaanada garana degan ay gartaan inay danta guud ka wada shaqeeyaan. Puntland lagama filaynin maanta, inkastoo marxalada qallafsan oo adag oo marar kala duwan ay soo martay, laakiin marna waxaan laga filayn in tan oo kale ay dhacdo. Wixii dhacay waa ay dhaceen, qadar bay ku dhaceen. Hadday taladeennu ahaan lahayd ma dhaceen, laakiin xag Ilaahay bay ka dhaceen. Waxaan ugu baaqayaa wax garadka in arintaas la daba qabto mar dhow iyo mar dheer iyo mar hore iyo mar dambeba. Shakhsiyan iyo dowlad ahaan iyo dadka reer Puntland kama suurowdo inay dadkeeda ay la dagaalanto, dadkeeda inay gumo. Puntland weyn, sharciga ka weyn, dowladnimada ka weyn, ma suuroobi karto inuu qof walba yiraahdo meesha aan ka shaqeeyo haddii layga bedelo anaa qaadanaya. Ceeb weyn weliba dadkii dowladnimada lagu jiray fal noocaas inuu ka yimaado, runtii ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynayaa anoo aan rabin inaan hoos u daadigo, wixii dhacay waa wax nagu wada dhacay, waa wax naga wada dhacay. Khaladka iyo eedda waqtigeeda iyo goobteeda ay leedahay, waayeelkeennii, caruurteennii, hooyooyinkeen ayaa waxay fadhiyaan geedo hoostood. Waxaan rajaynayaa inuu damiirku danqado, waxaan rajaynayaa inay bulshadu danqato, waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah ee hadalkoodu saameynta leeyahay, ee aan hadallada dhiilada ah mararka qaarkood ka soo yeerayaan, inay ka waantoobaan. Cidna dan uguma jirto. Waxaan inay caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dowladdu waa dowlad nabadeed, nabad bay doonaysaa. Dhammaan ciidamada dowladda Puntland waxaan farayaa inay deegaanada Puntland nabad ay kula noolaadaan, ay ka saxeelaan. Waxa keliya ay ka qaban karaan waa cadow meel kale uga yimid. Arintan shaqaaqada ee dhexdeeda ka dhacday waxaan qabaa si kale in loo xalliyo, waana loo xallin karaa. Xalkana dowlad ahaan diyaar bay u ahayd. Wasiirada bil u fadhiya boosaaso, shaqo xaruntooda iyo xafiisadooda ay garow ahaayeen. Waxaan rajaynayaa in ganacsigii uu furmo, waxbarashadii ay furanto, dekeddii ay furanto, eraboorka uu shaqeeyo,
waxaan u ballan qaadayaa ciidamada hadda gaduudsan ee ka amar qaadanaya agaasimihii hore, waxaan u ballan qaadayaa cid weerarku ah ma jirto, cid hadda xal askari ah rabta inay ku xalliso wixii jiray ma aha. Waxaan rajaynayaa xal nabadeed oo waxgarad aan dowladdu hayn ay hormuud ka noqon doonaan in lagu dhameeyo. Waan dareensannahay qoonsiga jira iyo arrimaha taagan, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada meel kasta ay joogto, gudaha dibadda, aan u cad oo nooc kasta ah oo ay keenaan inaan qaadan doono, maxaa yeelay xalka maanta wuxuu taagan yahay. Markii dowladda keligeed ay xalinayso way dhaaftay. Waxaan u baahannahay isimada iyo waxgaradka iyo dadkii Puntland dhistay oo wada jira inay waxa jira xalliyaan, cidda khaldan qabtaan. Haddii dowladdu khaldan tahay, diyaar baan u nahay inaan qabsoonno, haddii qof kale khaldan yahayna in la qabto, maxaa yeelay sharciga aan hadda haysano dadka reer Puntland ayaa dhigtay. Isimada oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay dib u milicsan khaladaad horoo dhacay ama aragtiyo hore oo markaas aan u muuqanayn inay xalkii wax ka keenin, yaynan ka daalin. Waan arkay kuwii odhanaya marar badan baan maqno, waxaan laga maqli waayey, yaan la daalin. Waxaan qabaa in arintaasi ay u tahay maslaxad annagoo dhan, xisaabtankeeda waa dambe ayaan xisaabtami doonaa. Maanta waxaa nala gudboon inaan bulshadeennii dib ugu soo celino degaanadoodii, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan xasiloonida ka wada shaqayno, in qof kasta oo reer Puntland kaalinta uu leeyahay u qaato. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in Ilaahay idankiisa fariintayda ay gaarto cid walba, cid walbana ay ku camal fasho. Xabadaha iyo qoryaha ha la dhigo, xasilooni ha lagu seexdo, ciidamadu si xasilan ha u joogaan, cadowga ku dhex dhuumaalaysanaa si wada jira dadku isaga wada qabtaan iyo dowladda wada shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa arintaasi waa fariin cad oo runtii dadku ay xisaabin doonaan. Waxaan farayaa ciidamada dowladda, xataa haddii lagu xadgudbo, inaan xabad ridin. Amarkaas ayaan ka siinayaa inta u hoggaansan amarkayga oo dowladda ah weeye, inta hadda diidan oo diiday amarkii sharciga ahaa ee dadkan u lahaa iyagana. Waxaan rajaynaynaa dadka arki doona waxa ay sameeyaan, maxaa yeelay haddaan amarkayga ay qaadan lahaayeen waxa dhacay ma dhaceen. Marka waxaan rajaynayaa iyaguna inuu caqliga taliyo, maskaxdu taliso, talada la ogolaado, waayeelka la dhagaysto, waxa la soo gudbinayo wax lagu dhiso. Talada dowladdu iyo aragtida ay leedahay waa midda dastuurku qoran, waa midda sharciga ah. Hantida dowladda Puntland baa leh, sharciga dowladda Puntland baa leh. Qof kasta oo xil dowladda Puntland u hayo, dadka Puntland buu u shaqeynayaa. Markii xilkaas uu ka dhammaado ama iskiis uga tago ama laga qaadana, dadka Puntland buu ka mid yahay. Waxaa la rabaa nabadeeda inuu ka shaqeeyo. Waxaa hadda ka qayb qaadanaya wasiiro hore, xildhibaano hore, madax hore, oo weli iyagoon xil rasmi ahayn gudanaya inay nabadgelyada iyo ammaanka iyo horumarka qayb qaataan, inay xalka u istaagaan. Waxaan ku rajo weynahay inta hadda joogta magaalada Boosaaso ee ku hawlan iyo inta maalmaha soo socota ku tagi doonta haddii la yaahdo, iyo dhammaan dowladdaba iyagoo gacmaha iswada haysta, inay arrintaas ka gudbaan. Ma rajaynayo inay nagu reebto mahadho, ma rabo in dib loo milicsado. Dadka reer Puntland waxaa ka mid ah halkudhigyadooda xaladhalay in laga noqdo. Waxaan soo jeedinayaa xadgudub kasta, cid kasta ha geysatay in xaladhalay laga noqdo. Waxaan rajaynayaa in hore loo socdo. Waxaan rajaynayaa nabaddii aan ku baraarnay inaan soo celino. Dabcan taariikhdu iyo waayaha iyo xisaabtanku way noo dambeyn doonaan. Waxaan dowladdu ay samayn doontaa baaritaan dhinacyo badan isugu jira, khasaarihii dhashay, sababihii dhaliyey, iyo cidda ku lug lahayd. Intaba warbixintaas markuu baaritaanku dhammaado ayaan la wadaagi doonaa bulshada meel kasta ay joogto. Xaqiiqada maanta inaan ka warramo ma rabo, maxaa yeelay waxaan ka baqayaa wax badan oo xaqiiqa haddaan ka warramo, in dadka sabadoonka ay xalka ku jira inay caqabad ku noqoto. Waxaan rabaa dadka sabadoonta inay iyaguna xaqiiqada soo ogaadaan, wixii ay naga weydiiyaan iyaga u sheegno, waqti aan siino ay ku lafa guraan xaajada meesha taalla iyo xalkeeda. Waxaan
qaadanayna xal kasta oo ilaalinaya midnimada iyo dowladnimada iyo kala dambeynta Puntland oo ay runtii gartaan waayeelka iyo waxgaradka iyaga oo wada jir ah. Waxaan insha Allah u rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba degenaansho, xasilooni, nabad, horumar iyo inay Ilaahay uga gudbiyo masaa'ibka faraha badan ee jira. Waxaad ogtihiin dalkeena marxalado adag buu marayaa. Marxalado wuxuu marayaa degenaansho la'aana, marxalado wuxuu marayaa xasilooni la'aan siyaasadeed ka jirto, wuxuu marayaa marxalado doorasho, wuxuu marayaa marxalado abaareed oo runtii Ilaahay aan uga baryayn inuu ka qaado dadka, wuxuu marayaa marxalado kala duwan oo dhaqaale oo adag. Intaasba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno annagoo wada jirna, annagoo midaysan, annagoo ilaalinayna wixii aan ku caano maalnay ee kala dambeynta ah iyo Puntland jiritaankeeda. Cid kasta oo caadifad ka duwan Puntland inay sarreyso, Puntland inuu sharci ka taliyo, Puntland inay dowladnimada ka taliso, waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoogaan. Inta cadowga qarsoon ah iyo cadowga maqan ah, waxaan rajaynayaa dadka Puntland inay isaga filnaadaan, inay ilaashadaan nimcada ay haystaan. Dad badan baa ogoleyn, dad badan baa diidan. Waxaan halka iyagana baaq uga dirayaa dhallinyarada ka shaqeysa media iyo dhallinyarada ka shaqeysa media noocyihiisa kala duwan, hadduu ahaanayo TV-yada iyo raadiyaasha, iyo hadduu yahay baraha bulshada. Waxaan ugu baaqayaa, kar codsanayaa, inay nabadda ka shaqeeyaan, inaysan faafin barbogaandada, inaysan barakicin dadkooda, inaysan ku farxin dad dhintay, inaysan u arag guul dad ehla oo iyagu gacantooda dhib isugu geystay. Waxaan ugu baaqayaa in loo jeediyo jiheynta dadka, in wanaagga iyo nabadda lagu adiyo, laga yareeyo cawaadifta, laga yareeyo waxyaabaha keeni kara xanafta. Maxaa yeelay arrinta tani waa arrin ka dhalatay magaaladeeni muhiimka u ahayd, halbowlaha u ahayd ganacsiga dhuunti Puntland wey. Nin walba way gaaraysaa dhibaatada. Waxaan ugu baaqayaa bulshada kala duwan, kuwa dibadda jira, kuwa dalka joogaba, inay mar qura u istaagaan nabadda iyo xasiloonida iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dowladdan ay ku hagaagayso inaan aqbalno. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dadku ku heshiiyo inaan ku dhaqanno. Maxaa yeelay shuruucda aan ku dhaqmayno waa shuruuc ka soo fashay bulshada, dastuurkeeda iyo qawaaniinta kasoo degtay xeerarka iyo baarlamaanada ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa haddii nalagu helo wax ka duwan waxa dowladnimada ah eedeed inaan dhabarka u ridanno, weliba aan qaadanaan diyaar u nahay. Waxaan ballan qaadayaa sida dabeecaddeeda lagu bartay ay tahay, waxaan ilaaliyaa sharciga, waxaan ilaaliyaa horumarka. Waxaad ogtihiin dowladdan muddadii ay joogtay inay ka qayb qaadatay isbedello badan oo maamulka Puntland ku yimid dhinacyadiisa kala duwan. Dhinaca amniga waxaad ka warqabtaan magaalada Gaalkacyo oo magaalaha ka mid a magaalooyinka xasiloonida la'aanta ah markaa nimid oo nabadiid ku badan yahay dowladda Puntland inay ka qabatay. Waxaad ogtihiin dad fara badan oo ciidamada dowladda ayna ku dhinteen lagu laayay, saraakiil fara badan ay ku baabeen, dad fara badan oo birmageeda ah lagu dilay, maanta waxay ku noolaanaysaa nabad, waxay ku noolaanaysaa degenaansho. Waxa lagu keenay waa dowladnimo. Waxaan filayaa dowladdu waxtarkeeda dadku ma wada yaqaan, laakiin dadka reer Gaalkacyood baa garanaya. Waxaan magaalada Gaalkacyo tagay iyadoo waxgaradka ciidamadii cid walbo joogtay kala kala qaybiyeen oo awood u waayay inay nabadooda sugaan. Waxa aan ku xalinay inaan dowladnimo annaga iyo isimadii iyo waxgaradkii isla garanay in dowladnimadu la xoojiyo ay tahay muftaax nabadda. Waxay noqotay tijaabo fiican oo miro dhashay. Maanta waxa ay horumarka ay gaartay waxay ku timid wadajirka bulshada iyo dowladda. Waxaad ogtihiin magaalada Boosaaso muddadii aan nimid in ay wadajirkii dowladda iyo shacabka dhashay in xasilooni ay ka jirtay. Waxaad ogtihiin in horumar ka socday, in dekedii ballaarin ku socotay, in eraboorkii ballaarin ku socdo, in korontadii ay ballaarin ku socotay, in ganacsigii uu kor u kacay. Waxaasoo dhan waxay ku timid dowladnimo. Haddii dowladnimada aan diinno waxaa dhacaya waxa maanta dhacay: magaaladii oo laga qaxay, dekedii oo faaruq ah, garoonkii aan shaqaynayn, cisbitaaladii oo dhaawac iyo dhimasho dhex yaallaan, baaba iyo burbur. Arrintaas runtii waxa weeye dowladnimadii oo la khilaafay ayaa saldhig u ah. Waxa daawadeeda ahna inaan dowladnimada u soo noqonno,
caqligu u taliyo dadku ay isdaba qabtaan. Isbeddelka horumareed ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca amniga ee jira kuma aanan keenin wax kale. Waxaan ku keenay waa dowladnimo iyo annaga u hoggaansan inaan bulshadeenna u shaqeyno, daacad u ah, dan kale ka lahayn, cid gaara duulaan ku ahayn, dad mid sokeeya iyo mid shisheeyaba aanan ugu turayn, waxyeelana aan ugu wadnin. Waxaan ilaalinay in nidaamka dowladnimada la ilaaliyo, waxaan ilaalinay in si saxa loo shaqeeyo. Dabcan dowladda waxaa ka hor imaanaya caqabado, waana shay dabiiciya, adduunka oo dhanna waa ka yimaadaan. Dalalka ugu waaweyn oo degan ayaa dhibaatooyin noocaan kale ka dhacay, iska horimaayaa dhacaya, cid sharciga diidan meelo badan bay ka dhacdaa. Laakiin inta badan waxaa lagu yaqaanaa dad xag jir ah iyo dad dowladnimada diidan, laakiin dadkii dowladda ahaa lagama filayn, dadkii ciidanka dowladda ahaa, dadkii dowladnimada tababartay, iyo dad shacab ahaa oo runtii qeybo kala duwan ka tirsanaa, in man habaabin darteed iyo caadifad darteed inay dadkooda u baabiyaan wax dhici jira maaha. Waxaan rajaynayaa arintaas bini aadan waa khaldaba, ilaahay baa macsuum ah, wixii khalad dhacayaa lagu sii adkaysan. Raganimo maaha inaad ku adkaysatid khaladaad, dowladnimona maaha inaan nidhaahno wax walba ciidan baan ku xalinaynaa. Waxaan aqbalaynaa xalka nabadda. Nabadda ayaa wax walba nagala weyn, horumarka ayaa nagala weyn. Dowladdan waxay ku sifaysnayd tayeyni tiksi, cid walbaa garanaysa wax aan ka shaqaynayn. Dad colaadeed maan nahayn, dad dadka dhiba maana nahayn. Dowladdan waa la yaqaan, dowlado kala duwan baa soo maray, dowlad walbana taariikh bay lahayd. Dowladdan dowlad horumar ka shaqaynaysa, horumar siyaasadeed, doorashooyinkii qof iyo cod baa socday, isbedelo dhaqaalaa socday, kuwa maamul baa socday, kuwa amni baa socday, ciidamada isbeddelkoodu qeyb ka mid a ayahay. Waxaan ku faraxsanahay ciidamadii dhabtaha ee BSF inay maanta hawshoodu hayaan, waan uga mahadcelinayaa. Abaalmarin gaar ah iyo dallacaad aan hadda halka sheegi doonin way heli doonaan. Waxaad ogtihiin taliyihii guud ee BSF, ku-xigeenadiisii, saraakiishii hogaaminaysay kulli maanta dowladday ka tirsan yihiin, galgalayna dul fadhiyaan iyagoo ka difaacaya ee cadowga. Inta diiday oo ay la kharaaraatay iyagana waxaan rajaynaynaa inaan dhegaysanno doodooda. Waxaan rabnaa wixii dhacay inaanan dib ugu noqon. Waxaan rabnaa bulshada inaan u caddayno inaan nabad doonino. Waxaan ugu baaqayaa mar kale ku celcelinayaa dadka reer Puntland oo dhan waa inay u istaagaan nabaddan. Waxaan uga mahadcelinayaa isimada meelaha fogfog ka yimid oo Mudug iyo Sanaag iyo Sool iyo Caynba ka wada yimid oo u gurmanaya in magaaladaas ammaan noqoto. Inta halka aan ku arkay, inta boosaaso joogta, inta ku soo socota, waxgaradka oo dhan waxaan leeyahay hawshiina gud. Isimada jooga oo ugu horreeyo Boqor Burhaan, Boqor Muuse, waxaan rajaynayaa inuu nabadda sida dhaqanku ah laguna yaqaanay inuu nabadda u heliyo. Waxaan rajaynayaa isimadii runtii halkaa jooga oo Boqor Burhaan u weeyahay inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u heliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qeybtiis iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow uwada shaqeyno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu umaysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragna inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay, dhici karto inay tan arkaayeen, laakiin u baahnayd in sharxaad iyo in laysla fariisto ku habboonayd. Waxaan rajaynayaa wixii ay arkaayeen oo annaga aan noo muuqanayn inaan hadda diyaar u nahay inaan aragno. Hadday arkayaan waxa aan markaa arkayna wax ka duwan, in nalala arko iyaga iyo inta kaleetaba, oo xalka la wada qaato. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan boqorka, beeldaajayaasha, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka dowladda, culummada, cuqaasha, aqoonyahanka, siyaasiyiinta, ururada, iyo cid walba oo sama jecel inay samax ka shaqeyso, nabadda ka shaqeyso, horumar ka shaqeyso. Waxaan rajaynayaa dadku inay dib u noqdaan, dadku guryahooda ku noqdaan. Taasaan ku baaqayaa. Waxaan diyaar u ahay xal kasta oo nabadda Puntland iyo kan Soomaaliya ka shaqeynaya. Khaladaad ka dhacay ma rabo inaan ku noqnoqdo. Hadalku inuu ila tago ma rabo.
maseejkayga ugu muhiimsan waxa weeye magaalada Boosaaso laga bilaabo biri dhammaan hay-adaha dowladdu inay shaqadooda si dabiici u furaan, iskuulladii la furo, jaamacadihii la furo, dhammaan dadku ay ku soo wada noqdaan goobahooda shaqada, dadka barakacay sidii ay u soo celin lahayd shaqadooda gutaan. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan buntulaan u rajaynayaa deganaansi xasilooni, waxaan u rajaynayaa dhacdadan hadda dhacday inay wax ka bartaan oo horumar aan hadda aan la tilmaami karin ay kusii gaaraan. Waxaa soo maray dhacdooyin badan Puntland baraaray ka qaaday, waxbay ka barteen, dib dambe uguma noqdaan. Tanna tiyo kale weeye. Waxaan rajaynayaa wanaageedan ka fiirineyna dhinaca xumaanta wixii tagay waa tageen, xal dhale baan ka noqonaynaa, caanadaatay dabadeeda la qabtaa, hore baan u soconaynaa dalka horumarkiisa aan ka wada shaqayno annagoo gacmaha iswada haysanna, annagoo isku wada caloolfiyow, annagoona waxba gocanayn, dib wax u eegayn, dib wax u milicsanayn. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo.